kulan ballaaran oo isugu yimaadeen waxgaradka suldaano madaxda dhaqanka iyo odayaal ka soo wada jeedo qaar ka mid ah beesha sacad ayaa lagu lafaguray qaabka ugu habboon ee dib loogu celin karo dhul milkiyadiisa muddo lagu muransanaa shirkan oo ay saxaafaddu dibadjoogkeed ayaa dood dheer iyo falanqayn kadib waxaa laga soo saaray dhowr qodob iyada oo baaqyo kala duwana loo diray madaxda sare ee dowladda iyo bahda garsoorka waxaa la isla gartay in milkiilayaasha dhulkaasi axmed xalane iyo qaasim faarax si degdega dhulkaasi loogu wareejiyo mas-uuliyiintii madasha ka hadasha ayaa soo wada dhaweeyey qaabka doodu ay u dhacday iyo qodobadii laga soo saaray shirka beesha sacaad ee ka dhacay magaalada muqdisho waxaana hadaladoodii ka mid ahaa isagoo ah axmed xalane khiyaarta meesha timidna isugu yeeray odayaasha iyo salaadiinta ugaasyada indhargaradka iyo cuqaasha beesha waxaan martiqaadkaas u dhignay uguna yeeray inaan ogeysiino dhul nalo kaga haysto oo annagu mulkigiisa aan leenahay oo sifo sharciya oo sharci islaam iyo mid kastaba u dhanku kaamilan yahay aan ku gadanay in nalo kaga haysto nimanka ayaantan idaacadda ka hadlo ku dagaalamo maaragtay idaacaddan la yidhaahday sheegeen shabelle t v oo hoyga xamar hadda la magaca la baxay oo idaacaddaas iyo ciyaal yaryar oo lasoo kiciya awga dhulkeenna ku haysta yaan waxaan rabnaa inaan islaamka iyo soomaalidaba ogeysiino dhulkaasi dhul mulkigeenna inuu yahay sifo sharciyan aan ku soo qaadanay dhulkaasna hadda ka horteed faahfaahintiisa si buuxda dowladda uga warhaysay markii fulintiisa la sameynaya dowladda soo dhex gashay dib markay u baartayna dowladdu si rasmiya u ogaatay dhulkaasi inuu yahay dhul shaqsi uu leeyahay oo brayvada oo dad islaam oo soomaaliyeed leeyihiin oo uusan ka mid ahayn dhulka ay nimanka wax ku handadahayaan waxaan yaroo kaloo rabaa inaan briefahaan sheego iskuulka sharciyanta inta uu ku yaallahay waa 4,000 oo square mitir weeye dhulka hadda nimankaani sheeganhayaanna dhul baa noo sii dhexeeyo markii la isku daro waa 13,000 oo square mitir weeye dhulkaas waxaa marka meeshaas ka cad 4,000 ma ahane 8,000 oo kaletan ay ku darsadeen oo aan ka mid ahayn dhulka ay sheeganhayaan soomaaliduna ma ogta ayaantan facebookyada idaacadaha la dhagaystaayo markii ninkaasoo kaleto idaacadda ka hadlo ilaa qofkii milkiilaha ama miskiinka ama dulmanaha uu hadlo qofkaas unbaa lala daba joogaa qofkaas waa dembilaya dhulkaasu doonahaya horna waan u hadalay waana faahfaahinay soomaalidana waxaa ku filnayd faahfaahintii dheereed injineer cabdulqaadir aadan cabdulla cismaan uu faafiyey isaga ayaa dhulka naga gaday ninkii dhulka iska lahaa 1,900 lahaa ninkaas ninkaas dhulka iska lahaa waxaa la dhihi jiray cabdulqaadir xasan baa la dhihi jiray waa nin dhintay caayiladiisi baa nool ayagii baa gatay cabdulqaadir aadan cadda uga wakiilahaa cabdulqaadir baan ka gadanay idaacadahuna waa dhegaystay waana maqlay madaxweynuhu waa dhegaystay ra-iisul wasaaruhu waa dhegaystay taliyaha ciidamadu waa dhegaystay islaamka dhani waa dhegaysteen markii hadda fulin labaad iyo sharci labaad dib inta usan dowladda inta ka qaancadata dhulkiina idinkaalehna sidii caadada u ahayd bay caruurtii soo yaaciyeen soo dheebeen qaylshay yidhaahdeen dadka soomaalida waxaan ka codsanaynaa iyo dadka islaamka iyo dowladda intaba dadku dadka isticmaalayaan keliya ha la fiiriyo suqaraa lasoo kaxeeyay adeer iyo waalid awowe ay u yihiin hadlaa la yidhaha saatan iyo saatan u hadla waa arrinta mushkiladana nagu noqotay dalka iyo dadkana moogtaa dhibaatada ka waxaan codsanaynaa oan ogeysiina dhulkaas macalimiisa inuu saas ahaa maxkamad baa socotay 2 sanay maraysa 2 sano waxaa loo geeyey baryoota ma ula tagnay walaalnimaan ugu tagnay guryahoodaan ugu tagnay dad saraakiilaan isu kaaya geeyey intaba waanu hadalna waxaana dhulkaas innagaanu iskale hanal ku soo wareejiyo waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta hadda laga hadlayo oo ku saabsanayd dhulka ku u dhow oo dariska la ah hoyga xamar oo walaalihii mulkiyadda lahaa ay sheegteen horan anagoo qayb galay shirirkan oo kale ah oo looga hadlayo dhulkaas sifihii uu soo maray walaalayaal waxaan rabnaa inaan la hadalno walaalaha qayb ka mid ah ay dhulkaas hadda dhex fadhiyaan ama meelyaha ay dhex fadhiyaan oo kulley dad badan oo ehele iyo macalimiin iyo arday aan ku arkaynay oo ay ka hadlahayeen dhulkaasi inuu yahay dhul dowlo sida loo sheegay dhulku dhul dowlo waa ku jiraayo qaybta laamiga saaran oo mitiraadkeeda laga hadlayay waa dhul dowlo ma haysanno waxaa noo dhexeeya dhul kale oo annagu aanaan lahayn waxaan leenahay mitiraadkii aan sheegano nimankaas walaalaha ay hadda mulki u leeyihiin oo dokumentigeeda sida loo sheegay 1,900 uu noqday dhul shibi leeyahay oo dadkii laga gaday oo iska lahaa mulkiyadda iyo dadkii wakiilka ka ahay oo nimankan ka gaday intaba la yaqaano oo injineer cabdulqaadir aadan cabdulla cismaan
uu ka hadlo weli asagina uu nool yahay joogo. Waxaan rabnaa walaalayaal, annagu dad ehelaanahay, dad wax ku kala hayn kara meel iyo ilmo la soo jafay ma nihin, dad dul duulo oo qolo degan tahay xoog uga qaadi kara ma nihin annaga laftigeennu. Waxaan rabnaa cid kasta oo aqli u saaxiiba, oo aqoon dhul u saaxiiba, iyo culimmadii aqoonyahanada ka soo jeeda walaalahaya oo aysan ku jirin inta haddeed rabta inay af Soomaali ku qaataan ul Islaameed, waxaan ogolnahay xaqiiqda qof kastoon hadda ogeyn inaan ka dabageyno. Haddii dhulka aan yeelan weyno, walaalaha mulkiyadda u sheeganaya ay yeelan waayaan ayagoo dokumentigii meel walba u yaallo, waxaan ka bixaynaa balojees wax allaale wixii dhibahay la soo maray. Waxaan rabnaa xaqiiqda dhabta in laga daba tago. Dhul milkiyaddiisa ninkii iga horreeyey ama milkiyaddiisa ninkii lahaa uu maanta goobjoog u yahay lagana maarmi waaday, haddii meediyaha iyo idaacadaha iyo meel kasta odayaasha iyo waxgaradku ayagoon waxba hubin ay taargadgaraysanayaan in inta beesha la ysugu yeero la yidhaahdo dhulkaasu sifada milkiyaddiisuna waa sidaan, dukumeentigiisuna waa sidaan, injineerkii garay oo markhaatiga ka ahaa iyo ninkii iska lahaa iyo waqtigii dukumeentigaasi la milkiyeyna waqti taariikhaysan oo la yaqaano uu yahay ayaan beesha haddaan nahay anigoo ku hadlahaya magacooda qarimayno. Sababta aan u qarinay waxay tahay warkan warkii ka horreeyey ama kii kaloo ka sii horreeyey sidaanoo kale u qabiilaysnaa. Waxaan ku hadlahayaa afka magaca beesha Sacad. Waxaan rabnaa dhulkaas hoyga xamar waa la yaqaanaa, waa dugsi ama waa iskuul ka mid a iskuullada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii hawlyahanti wadaagga lagu dhisay ama canshuurta la aruuriyey lagu dhisay. Mana aha dhul magaalada daafiheeda ku yaalla, waa magaalada santarkeeda dhul ku yaalla. Ma qarsoomo, mitirna kuma darmo, mitirna kuma saa'ido. Sidaasaa marka hoyga xamar wuxuu ka mid yahay iskuulladaas dadku hadda sida barifadka u haystaan. Waxaan leenahay hoyga xamar mitiraadkiisa ama hanti dhowro qaran ama wasaaraddii iska lahayd oo waxbarashada ama dadkii dukumeentiyadaas dhammaanyaalaha iyo minshibyaalaha u kala yaqiinay ayaa ku shaqale dhulka maanta annagu aan qabiil ahaan ugu doodaynaa dhul hoyga xamar wax shaqaa kule ma ahan. Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.